mujaahidiinta ee Zeenab waxay in badan dagaalo dhaadheer iyo halgan fara badan u soo maraysay mar kale dhidibada ugu taaglahayeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona ku guuleystay mar kale dhidibada u taagay Soomaaliland qayb ka mid ah mujaahidiinta Zeenab oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxay hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyagoona sheegay inay ku kalsoon yihiin hawlihiisa shaqo sidoo kale waxay sheegeen in Soomaaliland gaarsiin karo horumar la taaban karo mujaahidiintan oo fariintaasi diraayeen waxay yiraahdeen Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka la saaray uu u fududeeyo dhammaan dadka Soomaaliland waan hambalyeynaa u diraya mujaahidka weyn ee ku soo baxay doorashadii kalgacalka iyo mudnaanta iyo sharaftaba lahayd iyo xisbiyadii qaranka ee la tartamayay iyada oo halkan ay wada fadhiyaan mujaahidiin fara badan oo muddo dheer aynu kala maqnayn oo moodaysan mujaahidiinteenana cidiba ka maqnayn intii dhulka jiiftay mooyaane mujaahid iyo ciidamada qaranka Soomaaliland intaba hambalyaan u diray iyo Soomaaliland weynta ballaaran ee shicib ee dal iyo dabad iyo gudaba joogta oo kale waxaanu hambalyo uga diraynaa xisbiyadii ay la tartameen ee hambalyeeyay iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland sida fiican u codeeyay dhammaantood ayaanu hambalyo uga diraynaa sidoo kale waxaanu hambalyo uga diraynaa dhammaan mujaahidiinta inta laga maqan ee aan joogin ayaanu hambalyo uga diraynaa oo aanu leenahay hambalyo hambalyo sida wanaagsan ee ay noogu dhacday doorashadii iyo sida ay u codeeyeen shacabka Soomaaliland waxaan doonayaa dhammaan halkan ka hambalyeeyo dhammaan qaranka Soomaaliland doorashadii fiicnayd ee sida mugayay miisaankeele ee dowladaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dareereen iyo guushiga soo wiyatay waxa kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland loo doortay mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Saydici labada kale musharaxna waxaan leeyahay natiijada aqbaleen aad iyo aad ugu mahadsan abaalka shicibkuna waa u haya shicibka walaala ahayd madaxdooda doorteena waan hambalyeynayaa mujaahidiinta waa hambalyeynayaa shacabweena waa hambalyeynayaa ummadoo dhan islaamka waa hambalyeynayaa qashankii maalintii dhulka laynaga wareegay ay noogu dambeysay alxamdulillah maanta waxaan ku faraxsanahay oon dareemaya wixii inaga tagay inay noo soo noqdeen waxaanaynu maanta hambalyeynaynaa dhammaan xusbiyadii tartamay mid mucaarid ahaa iyo mid muxaafid ahaaba mid wal iyo shacabiga Soomaaliland sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee codkooda u dhiibteen iyo sidii quruxda badnayd ee ay doorashadii noogu dhacday inta naafada ah gacmaha kuwa ka mid ah waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saydici waxaan kaloo hambalyo u dirayaa axsaabtii iyo guddoomiyaashii xisbiyadii la tartamayey sidii ay u ogolaadeen natiijadii doorashada madaxweynaha la doortay jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaynaa madaxdii asxaabta qaranka ee u hoggaansatay natiijadii sida xorta ee xalaasha u dhacday waxaanu leenahay madaxweynaha la doortay ilaahay xilka ha kuu fududeeyo ilaahay annagana ha naga yeelo kuwii ku iskaa garab taaga ee kula shaqeeya ee kuwiin xilkooda ayana u guntada halka waxaan ka hambalyeynayaa mujaahidiintan iyo mushaahidka laynoo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa in ilaahay xilka loo dhiibay uu ku asturo ilaahay inuu xilka loo dhiibay ku asturo waxaan kale oo halka ka hambalyeynayaa asxaabtii maaragtay ogolaatay natiijada xalaas iyo xorta ah ee ka soo baxday golihii doorashada guusha wanaagsan uu gaaray Muuse oo guulan wada gaadhay haddaa unahay mujaahidiinta Zeenab oo dhan oo mid noo soo hoyatay waa mid noo soo hoyatay waxaanan aada u hambalyeynayaa sidii wanaagsan ee dadka Soomaaliland dhammaantood ay dad madaxdooda sharafta leh u doorteen iyo xisbiyadii taageere markii guusha laga helay si wanaagsan u hambalyeeyay waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku nool ayaa leeyahay maanta waa guul inoo soo hoyatay halkaasaanu ka sii wadaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saydici ayaan hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa xisbiyadii kale ee tartamay iyo guddoomiyeyaashoodii sidii wanaagsaneed ay u aqbaleen
ee ay u aqbaleen natiijadii ayaan ayagana hambalyeynaya aad iyo aad baan u hambalyeynaya waxaan leeyahay hambalyo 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 ilaahay wanaagga uu idin garsiiyo ilaahay idin siyaadiyo halkan waxaan ka hambalyeynayaa jumhuuriyadda soomaaliland ee madaxdooda sida fiican u dooratay waxaan halkan ka hambalyeynayaa mujaahidiintii SNM oo maanta halkan iskugu timi oo isku mida oo wada hambalyeynaysa madaxweynaha iyo asxaabta iyo qaranka jumhuuriyadda soomaaliland iyo ciidamada qarankaba وحرير كوسار وركيستار تي في هرقيسا.